maalin wanaagsan saaxiibayaal meel walbu waa joogtaan. Haddaba maanta waxaa lagu wada in la ciyaaro finalka kumina shildiga, waxaana ku ballansan kooxaha Manchester City iyo kooxda Chelsea. Waxaan ciyaartu soo geli doontaa 11 galabnimo. Walle waa loo yaabaayo kolley City qaarkood ciyaartoogu qaar ayaa koobka adduun ku soo dahayo, qaarkood baan u ciyaarin maanta si la mid a Chelsea rag baa uu ka maqnaan doonaa. Kolley Marusii Saari wuxuu doonayaa inuu koobka madax ku degsado oo uu biladdii ugu horreysaba ka qaaday Ingiriiska, halka City iyana Guardiola uu doonayo inuu maanta madaxa ku degsado koobka iyo saxanka ay kumina shildigu. Laakiin waanu arki doonaa cidda 11 galabnimo markay kuwa kan finalku ciyaarayaan ku guuleysta tartanka kan ee ahba koobka ugu horreeya ee England laga qaato bilowga ciyaaraha, oo ay ciyaaraan kooxda soo qaada horyaalka iyo kooxda soo qaada koobka FA Cup-ka. Haddaba ciyaaro kaloo xiiso badan ayaa jiray xalay waqtigii diiqyeerka iyo shalayba wada jireen ilaa iyo xalay. Haddaba xilligii diiqyeerka ciyaarihii dhexe waxaa ka mid ah Barcelona ayaa waxay la ciyaartay kooxda AC Milan, waxaana hal gool ku adkaatay AC Milan, waxaana goolka dhammaadka ciyaarta oo ahaa golden goal kiyo kale, yacni waqti dambe buu ka dhaliyey ciyaartooga lagu magacaabo Andre Silva. Barcelona ayaana goolka lagu laadayo. Barcelona ciyaaraha saaxiibtinimo dhanba galabgalab bay ku aheedoo aad uguma cimamadneenba, ciyaaruhu dhanba maray rigoore ku adkaatay iyo mar la garan baa laga wada dhigayba. Iyagu ragga waaweyna hadda waa ka maqan yihiin, laakiin dhalinyaradeer u cayaaraysa ayaan weli guul soo hooyeen. Laakiin Real Madrid ayaa 3 gool iyo gool ku dhufatay kooxda kubadda cagta Juventus oo Cristiano Ronaldoba ay ka qaadatay Real Madrid. Haddaba xalay Madrid gool qurux badan Gareth Bale ayaa u dhaliyay, absolutely waa waxaan wax laga qaban karin ayuu ka dhaliyay Bale. Inta uu kubaddu qabsaday ayuu 4 nin oo Juventus intuu ku dhex qaaday kubad xoogan oo bumda ku siiyey gool haya Shashni, waanu dabamariyey oo ciyaartu ka dhigay ciyaartu markaa wuxuu ka dhigay gool iyo gool. Kadibna Asensio ayaa 2 gool raacsaday. Real Madrid goolka waxaa ka dhaliyay ciyaartooga Carvajal oo aan gool iska dhaliyo. Ciyaartu waxay ku dhammaatay 3 gool iyo goolka absolut waxa goolka bay. Weliba Fasini Shunyar ayaa loo arkaa wiil mustaqbal fiican lahoo, si fiican kubadda ugu caawinayay Asensio. Weliba goolkii 2aad isan si u dhalinay, laakiin kii Bel banaankaabuu ka tuurtay oo bumta ka siiyey. Marka waa kaayo ciyaarihii Madridna 3 ku adkaatay, ciddu waa adag tahay. No Ronaldo no problem, dhibaato ma jirto, weli Madrid waa ciyaaraysaa. Oo ciyaaro kale waa jireen. Arsenal si bay garaacday, 2 gool bay kuga adkaadeen. Aubameyang ayaa mid ka mid a dhaliyey. Liverpoolna waxay qabteen nimankii ahaa Napoli, 5 gool bayna ka kiciyeen. Maxamed Salah baa qayb ka ahaa raggii goolash wax ka dhaliyey. Liverpool ayaa intan kay qabsato waa loo yaabaa ka war waraya, cidda waa laga yaaban yahay. Oo Liverpool 5 gool bay ka kiciyeen nimankii ahaa Napoli, halka PSG ay ku guuleystay koobkii Faransa lagu ciyaaray shalay oo monokobay 4 gool kaga qaadeen ciyaarta. Angel Di Maria ayaana gool aad u qurux badan isaguna banaanka Borussia ka dhaliyey. Marka waa kaayo ciyaarihii la ciyaaray. Maantana komishiin dugu baa loo ballansan yahay oo ay ciyaarayaan Manchester City iyo Chelsea. Waan arki doonaa cudurka ku guuleysata. Like, share oo subscribe bartida channelka si aad u hesho warar badan.